aad baan ugu xumahay, aad baan u murugoon hayaa, aad baan u murugoon hayaa. Wiilkayga maxamed baa ilaa ilaa naxariisto wax nala goo waaweyn. Halkani waa xeebta Kawaanbari ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xaalkii waa uu ka bedelan yahay sidii hore. Halkan waxaa ka jira dareen murugo leh. Waxaa ku sugan boqolaal isugu jira waalidiin iyo dhalinyaro, kuwaasi oo baadigoob ugu jira meedadka wiilal dhalinyaro ah oo shalay lagu waayey badda Liido ee magaalada Muqdisho. Jamalada korkooda ayay fuuleen, iyaga oo rajo ka qaba in meelaha fogfog ay ka arkaan meedadka dhalinyarada oo badda dul sabeenaya. Ma jirto cid si gaar ah isugu hawshay badbaadinta raq iyo ruuxba dhalinyaradan. Marka laga reebo dhalinyaro xaafadeed oo iskooda isu abaabulay, kuwaasi oo marba badda u quusaya si baadigoob ay kaga sameeyaan meelaha laga shakisan yahay. Mararka qaar muujadaha badda ayaa soo kulaalaya. Asugoo badda joogo 3 saac hoteelka iga soo wacay, yaraa saaxiibana uu ii dhow oo taleefkiisoo hayay. Markaasuu isoo wacay saaxiib Sidcali Seeto, u dhaa waa fiicanaha maasha allah saaxiib taleefka wiilkaas ahaayaa. Badan inaa kala laabta maanta marw inaa siima aa jirtay. Saaxiib haduu kuu dhowa isoo wuxuu yidhahay saaxiib ima dhawaade sibdiga jaamacadda la furuaya jaamacadda u keenaybe ma iska qaadatidaada saaxiib maya saaxiib wuxuu yidhaha maanta badda igu dambeysa yidhaha kelimiddaas ilaa halkan markay igu soo dhacdaa murugo dareemaa. Maanta badda igu dambeysa saaxiib xoolaas inaa iska geeyarabaa wiilkaas haduu kuu dhowa isoo wuxuu yidhaha saaxiib saaxiib jaamacadda la furuaya ma iska dhaaftin may ilaa isoo wuxuu yidhahay kabacdi dan wiilkaa raadiyey xoogaa ka raadiyey kabacdi markaa wiilkan kusoo celiyay yacquubkaa soo wacay taleefka layga qabta waxaa la yidhahaa wiilka badda ku jiriyaa saas uga waydaa. Markaas saas ugu dambeysay xalaal ay soo wacay leeshay inuu maqan yahay. Markaas aada waan xawlaa bilaa dadka taagan xeebta ayaa iyagu marba dhinac u ordaya si ay u helaan dhalinyarada badda ilaa haatan lagu la'yahay meedkooda. Laba ka mid ah dhalinyarada ayaa saakay baddu soo tuftay, halka mid kalena la helay meedkiisa isla shalay, waxaana la la'yahay meedadka laba ka mid ah dhalinyarada. Waxay ahaayeen 5 dhalinyaro ah, kuwaasi oo wada deganaa xaafadda X Control Balcad. Hooyo Maymuun waxa ay dhashay mid ka mid ah dhalinyarada lagu waayey badda shalay. Hooyo aniga wiilkan waa Maxamed Daahir la yiraahdaan kulahaa. Ciyaarka kaleetana xaafadda dariskayga waaye. Wiilasha waxay ahaayeen ciyaartooy ay ahaayeen. Ardadi waxay ahaayeen iskoolka ka qalin jabisay oo darraad imtixaankii ka qalin jabisay, qaar baa ahaa qaarna qaar jaamacada dhiganayay ahaayeen. Waxa waaye anaga waxaan ka cabasho ka nahay macanta wiilkayga aniga horta waa maqan yihiin, wiilashu waa maqan yihiin, meydkooda hadda lama hayo. Waxa waaye shalay markii wiilasha harqadeen askarta waa loo tagay, waa loo sheegay. Waxa la yidhi maxay ahato wiilashii wiil baa u tagay, wuxuu yidhi wiilasha waa harqadeen halkaas, wiilasha cayaartooyda oo koobka sitay way harqadeen halkaasay gacanta taagayeen, wax caawiyana waa la waayay. Waxay yidhahdeen anaga shaqo kumali inay dhaheen doonyaqaata raadsada wiilashii micnaha shalay waxaa badbaado la'aan baa qabsatay, wiilasheena badbaado la'aan baa qabsatay. Waxaan leenahay hadda wiilasheeda anigu waa lala'ayay, wiilkaygii iyo wiilasha kaleeta waa lala'ayahay. Dayac baa jira, dayac baa jira, badda Liido waa la dayacay, dhalinyaradii waa la dayacay. 5 nin inta dhimatay wax badbaadiye la waaya oo halkaasay meydkoodii sii hordhayaan. Aad baan ugu xumahay, aad baan u murugoonahayaa, aad baan u murugoonahayaa. Wiilkayga maxamed. Xeebta Liido qayb ka mida waxaa ka jirta murugo, halka qaybta kalena ay ku damaashaadayaan dhalinyaro, balse waalidiinta ayaa iyagu ka walwalsan marka laga tago dhalinyarada baddu ay la tagtay, sida iyo xaaladda ay ku sugan yihiin kuwa nool oo aysan jirin cid si gaar ah ugu taagan badbaadadooda. Maanta badda ka buuxa oo dadka muslimka dhaleen oo dayacan ayaa ka xumahay, masana kuwan waa dhinteen. Dadka nool oo cabsan ooyaa waxa waaye waa inay dawladdu dadka anay wax ka qabataa, waa inay maxay ahto oo loo saaraa dad oo maxay ahto oo waardiyeeya badda ama la xiraa oo silig looga xiraa. Qaar ka mid ah dhalinyarada ehelka iyo saaxiibka la ahaa dhalinta baddu ay la tagtay ayaa dhankooda ka tacsiyadeeyay geeridooda, iyaga oo wajiyadooda laga dheehan karay murugo. waxay horta rag ay kadhan isku tiim ah oo ciyaar xaafadooda waxaway rag kadhan ay ku waxaway dadda iska soo wada kornay, shalay way soo baxeen badda isu aadeen, hal mar ay badda dhan way iska wada galeen. Sidii la ii sheegay waa aniga gacmaha iska haysteen, biyaha wada gagalaayeen, saasaa lagu waayay marka ay kadhan. Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay arrin noocaan lamid a. Weliga intaan waa imsoo marin 5 qof oo saaxiibteeda ka mid ah misdhihiin hal mar ayaa wada deed doontaa. Shucuurteena ma la qiyaasi karo maanta,
oo waa mid aad iyo aad u sareeyo marka waxaan dhahaynaa ilaahay uu naxariisto qabrigooda ilaahay uu wasciyo aan dhamaanteena u wada soconaa meeshaas tirada caruurta waxay dhan yihiin shan magacyadooda haddii aan ku kala sheego zikriye maxamed daahir usaame iyo waxay ahaayeen axmed iyo yacquub marka ilaahay uu naxariisto xilliyadan oo kale ayaa baddu waxa ay tahay mid aad u kacsan iyadoo mowjaduhu ay garaacayaan jamalada ku teesan xeebta taasi oo ay halis badan ku geli karaan dhalinta u dabaal tagta xeebaha muqdisho marka laga tago dhallinyarada shalay baddu ay la tagtay waxaa jira kalluumaysato iyagoo muddo bil ah lagu la'yahay badweynta hindiya kuwaasi oo aan la helin ilaa haatan halka raqdooda ama ruuxdoodu ku dambaysay zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier.